waxaan u mahad celinaynaa kuna hambalyaynaynaa waalidiintii dadaalka dheer u soo galay iyo safarka dheer in marxaladan ay soo gaaraan. dhallinyarada caawa halkan ku qalin jabinaysa una dabaaldegaysa qalin jabindhihii maynaa qalin bedelashadooda. waxaan sidoo kale ku hambalyaynaynaa dhallinyarada wiilasha iyo gabdhaha u soo dhabar adeegay muddadii dhibka badneed, culayska badneed ay aad u yareed, aad ay u yareed in loo aamino jaamacadda xilligii bilowga ay ahayd ilaa xilligii ay ka dhammeeyaan u soo dhabar adeegay, oo aan ognahay shay kasta markuu bilowga yahay ama la bilaabayo culayska iyo cadaadiska iyo dhibaatada lagala kulmaayo. waa ka gudbi karnaa, waana gaari karnaa adduunka horumaray ee maanta ku tartamaya aqoonta iyo tiknolojiyada iyo horumarka. waxay nooga xiran tahay kaliya inaan hawlihii aan qabanaynay aan ugu horumarino cilmiga iyo aqoonta. yarfacu llahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutu lcilma darajaat. allah subxaanahu watacaala inta uu tilmaamay uu yidhi darajaad ayay dheer yihiin muuminiinta iyo dhammaan muslimiinta iyo markii fadligooda lasoo sheegay baa waxaa la yidhi inta cilmiga u saaxiibka ayagu kuma jiraan darajaadkoodu waa gaar, way ka sarreeyaan. waxa keliya oo maanta ku kala saramari karno waa cilmiga. waxaan rabaa mar kale inaan la dardaarmo ardayda ama dhakhaatiirta ama neersinka aan idhaahdee maantay qalin jabiyey ama soo gaaray marxaladan. laba mas-uuliyadood oo waaweyn ayaa laydinka rabaa. midda ugu horeysa waxaa weeyaan maanta khayr allah siiyey intii bilowday way idin soo gaarsiiyeen jaamacaddu inaysan gadaal u laabanay horan u socoto idinkaa laydinka rabaa. waxaad u noqon doontaan tusaale iyo hormood ardayda idinku soo xigta iyo kuwa imaan doona iyo kuwa hadda dufcooyinka kale idinka dambeeya. waddada adinku aad martaanay wada mari doonaan. laga bilaabo maanta waxaa laydinka rabaa inaad samaysaan jidkii aad rabtiin jaamacaddu inay ku socoto boqolka sane soo socoto aad qorshaysaan. alumnaygii ugu horreeyey inaad hadda samaysaan si aad ugu xiraataan jaamacaddii, haddaad tagtaan dibadda iyo haddaad joogtaan gudaha iyo haddaad ka shaqaysaan degmooyinka kale iyo tuulooyinkaba, waa inaad ogaataan jaamacaddii inay dayn idinku leedahay, laydinkana rabo sida aad u bixiseen lahaydna aad ka fikirtaan ururkii qalinjibiyaasha jaamacadda ugu horreeyana hadda aad samaysaan sida aad horseed ugu noqon lahaydeen iyo tusaale ardayda kale oo idan dhihin waa noo dhammaatay. mar kale waxaan u hambalyaynayaa oo aan leeyahay guul iyo horumar iyo horukac iyo waxaan rajaynaynaa insha allahu inaad horseed u noqotaan jaamacadda, inaad ka farxisaan. waxaan u malaynayaa caawa inaysan u fadhin intii aas-aastay jaamacadda iyo intii idiin dhigtay oo macalimiin ahayd iyo intii idin soo tababartayba inay idinka helaan ama aad u soo celisaan wixii ay idin geliyeen. laakiin waxa ay idinka rabaan ay tahay inay arkaan idinkoo sii wadeen shaqadii, hawshii halkeeda ka sii wadeen, ku guulaysateen baahidii ay u yimaadeen 15 sano ka hor ay halkaa ka soo bilaabeen inay arkaan maantay ayadoo baahidii sii baxday, ayadoo qof kastaoo idinka midiba oo sii tababaray inta xanaana ay tababartay in lamida uu qaato. waxaan u hambalyaynaynaa sidoo kale wasaaradda waxbarashada iyo bahda waxbarashada iyo bahda caafimaadka oo aan leenahay waa guul usoo horyeetay galmudug, waa guul usoo horyeetay dowladda iyo shacabka galmudug. hambalyo, guul iyo gabadhimo aad iyo aad a u mahadsantihiin.